شيخ جزيتم خيرا سائل كان حولي هي نيكا هدي او حاس اي رير لي هي وقف دمرا طبعا حاس كنا اي اوطى شي عرور كدبنا نيكاس او غابدا سي عرور تيدا اي كوايا نفقدودا اي رما وحي ارد كودا اها اصغنا اوسن شقينين وحدر دار اهنا اوسن لهين او اوشقي سنكرين سيدا قيركي إن لغا فرو شرعيغا محو كاقبا مانا كفري كران غابر دحيك تديدو أما قفك وليجيدا. بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضى. هدي أي حاسكو كوي ذوني كذا حقوق دي واجب كاهيت أما حقوق دي نفقدة النقطة مصروف كي مرشدة أما حقوق ذا قوشة النقطة هديو قدن كريواية حق وحيقول هذا هاي إني أصبر تنواصدة في عام هدي إني أصبرين إنه وحي حق ولي هذا هاي إني محكمة تكتو وأي فسق دلبتو ومذهب الطائفة من العلماء ونصيدة صح ذا لأن أصول شريعة ذو حاكم إذا دفع الضرر وإن لبك شراء لقاده لا ضرر ولا ضرار إن لبما ما سيدي دمرك حق ليهين حق لوغ لي بيهن حق ليه ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة كوري ونساس وكوري زيه هذه مركة أنك حقوق دي واجب كيد لقوا أيوه وحي هلي كرتا إني دعويس وأنا سواش شطر هذا أما قيبت هذا الدنبو يا كفرية هذه مركا أي نقطو إن فسق هي كفريد أي تمادو مركا سيوحا قبان كروا جيهو محكمة دواي ما أها وح أي عدو البصمين كرتا معه وداد ميل تشوغا ما سمين كروا فسق سيدا هذا العدو كالو وداد ميلان كتير كرا لا لا بيضا با وراق سيقى قرى دمرك واتفصق انت وقعش لما انا ويكا قاطع مركا ملها اوود ايو اوود اوود محكمة ديت واوود جهاء اوود لي ايا قادة فصق ايضا وحي فصق السميسة مركي كيسكا بارسكو السميس دوكش وحي قولو شيغاني سوما صحبا محاكا جيرا مرقاتي ذا راديسو حال كلمة الهيلي كراي وقوري قلقو بدبادين كوري وكسي وضا نولان كران markay baadhisteeda soo dhameysato ayaa qaadiga marka haday u soo baxdo inay maslaxadu tahay in la kala diro markaas uu fasaqaya waa awood marka maxkamaddu leedahay ma aha awood qaraabadeedu ay leedahay oo intay u tagaan oo sida hada dhacdaba mindi ku qabtaan ama qoriba ku qabtaan fur awooda ma ilaahay qaraabaduna ma laha iyaduna ma laha cid kale ma leh fasaq hadaad maqasho sideedaba jiha awood leba iska leh أما الجهود دتك ميشا تشوغاي أي أقوان سيهين والله اعتراف سيه بإسكالي حتى أود يضحب إسكيرات مركا مسألة السيدة سوية وأنا ما تفكر عليهم بضل أي قبان وحي نكو صلى الله عليه وسلم تهي أصلاهان فصقوا وقتك النبي مدعن صلى الله عليه وسلم وقتك النبي واحد عفرين عادية يوحوا حقلوا على الليلة تلقضها إن تلقض إيبسك واحد نقع ونقام لبدا سي وقتك النبي مدعن لكن فسق وأود محكمة حرق اللجوء جينا يا اللجوء فريه وقت جي النبي جمد يعني وقت جي واحد عادي خلفاء ده وقت جي خلفاء الراشدين ويد دم بيسي كده من علماء دساسة والتقريريين يجوا وفتشنا قواعد الشرع هذا وإن جوردن ديب كلا جد القاضع جارهان سيد السؤال شو كتير تهدون نينكو ويا هاي نين مرتشيا وسوى شقي سنكرا شق جبع وزو رير كيسا حصو صاري كرا يأوس سمينين واني وحدة يا عيوة نعم يا حروتة السيدي او انت وحقولي يا ضايب وحقولي يا ابود وحقولي وبيلي يا حكامات هذه المها بيلي واي شقيه بيقولي المها بيل كودي كين هذا شغل عام بانه يدانا شغل لور رادينا دل دورم هو هاي
xamaal hoos hadii loo helo xataa halkan ka xamaal baa la dhihi hadduu deedana waa la xidhi laana waajib buu dayaxay ninka waajib dayaxayna waa la tacsiiraa tacsiirtu qadarideeda iyo qiyaasteedu maxkamaday u noqotaa wax xadidan maaha waa waxaan edbiinta la yidhahdo maana nacam jazitum khayran saa'ilkiina waad wuxuu leeyahay طبعاً وقف دمر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الشيخ وانك سلامي سلام كدمنين نمبان اسمه هرسني قربها جوغا انيغانا سوماليا ايان جوغا سند يسيديد بيل بانكو مهرسانا هاي شانتي بلوت اي اوه الرئيسي و اي بيليهي لكن انتي كدن بيسي وحبا اي ما صادرين كدب وحانكو ايري ورقد اي صادر وحو يري haddaad warqadaada rabto isfuro oo meherkaaga isku furo waayo adaa dalbaday warqadaada sidii ayuuna iigu soo diray warqadii wax meher ahna ima siinin ee meher ma ku leeyahay sharci ahaan suurada su-aasha ku jirta waa khuluc waa tan hadda sheegaynay haddii dalabka furitaanku xagga haweenayda uu ka socdo iyo haddii kaleba ninku waa dhihi karayaa haddii isagu dhibku ka socdona dee intuu haweenaydii dhibo danada dalqadaha iga gado sax maaha waa dulmi dulmi saaran waa laakiin haddii ay iyada ama maslaxaba loo arko in la kala waxeeyo oo wixii xuquuq iyo meher iyo loo celiyo sidaan uu ku sii daayo waa sax mucaamalo sax waa waana mida fi suurati albaqara ilaahay ku sheegay oo ilaahay yidhi tabaaraka watacaala falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi wixii a isku furato dembi male markaa labadooda midna dembi kasoo gaadhi maayo khulucaasi marka waxa weeye haddii uu dhaco oo sidaa heshiis lagu noqdo oo sidaa lagu fura haweenayda wax mehera ma leh laanna meherkaagii waxbaad ku gadatay intaad wax ku gadatay haddana ha laysiiyo masaxba maya waxbaad dhaafsatay si caadi haddii haweenta loo furo sax meherkeedu way leedahay laakiin haddii ay raalli ku noqoto inay dalqadaheedii meherka dhaafsato meeshaasi meher ma yaallo meherkii waxbaa lagu gatay waana tii waqtiga nebigeena dhacday sal allah alay wasalam haweenaydii ninkeeda saluugtay ee nebiga uga sheegatay sal allah alay wasalam nebigu intuu u yeedhay uu ku yidhi muxuu ahay iyadii buu u yeedhay markaas wuxuu ku yidhi ma u celinaysaa beertii wixii uu ku siiyey meherkii ma u celinaysa haabay tii ma u celinay isagii buu nebigu yidhi sal allah alay wasalam ka qaadoo fur buu nebigu sal allah alay wasalam marka waa khuluc baa la dhahaa waana sax saa haddii uu ku dhacana ma laha meher ma leh haweenayda laakiin mid baa muhima in la ogaado oo caamada in badan ka qarsoonto bal wadaadada qaarkood bay ka hoos baxdaa maxay tahay haddii qaabka furitaanku khuluc ku dhaco iyo dalqadihii oo wax la dhaafsaday hadday ku dhacdo haweenaydaasi wax cidda-a oy ninkaasi ugu jirto uu ku soo ceshan karo ma jirto rajciyo ma leh soo ma dalqa baa-ina waay intuu hadda uu dalqadihii ka iibsado meherkii uu qaato haddana waan ku soo ceshaday musaxba cadaalad darro waay waxbaan kala gadanay haddana waan ku soo ceshado cismadaydaad kusoo noqotay sax ma aha sidaas daraaddeed marba hadduu firaaq iyo kala tagu khulic ku dhaco ninkaasi awood uu ma laha inuu soo ceshado rajactu dhaho waa dalqa baa-ina way tagtay laakiin hadday rabaan guur cusub bay isguursan karaan iyadu raalli ku tahayoo reerka laga doonayo maasha allahu guri cusub loo dhigiyo meher cusub loo magacaabiyo hawshaas waa ya marka iyada way samayn karaan mar labaad laakiin waa hawl cusub waaye waxaan suuroobi karin waxa weeye adiga haweeneyda haddaad xaaskiisa ninku dalqad ku furo ama dalqadii labaad ay tahay inuu reerkeedii ka doono miyuu u baahan yahay bal iyadu inay raalli tahay uma baahna rajactu bas uu baahan yahay waan soo ceshaday iyo markhaati inuu sameeyo wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna waa ka ilaahay qur-aan ku yihi laakiin taa way ka duwan tahay rajactu ma laha mar haddii
furitaanku uu ku dhaco khuluc ku dhaco. Naam. Cidda way geli. Laakiin waxaan suurtagalka ahayn wax weeye waa soo ceshiga. Soo ceshiga ninku xorta u ahay awooddeeda lahaa, taasaa meesha ka baxaysa. Sheekh Abuukar, ama ciddadu way jirtaa, cidda way gelaysa. Ciddadeeda waxaa la leeyahay ma saddex dhiig bay ku cidda tirsanaysaa mise hal dhiig bay ku cidda tirsanaysaa? Waa fasaq. Waa meesha ay yidhaahdaan hal ilkhulcu fasqun aw talaaq. Waana masalo fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Haddii la yidhahdo waa talaaq, saddex ciday tirsane. Haddii la yidhahdo waa fasaqna, hal ciday ku hal dhiig bay ku cidda bixi. Naam. المهم هدو اسقو كاني يا هدا ايدو كانتيبا اخيرا هدي لوو هشيي مهركي بان عفينيا يفر هدي لوو هشيي في النهايه اسق ظلم ما كنت امس كما او مساله كلي لكن خلقي ودعيا. نعم. جزيتم خيرا سائل كان استحاد وحليه. السلام عليكم شيخ الله يكون حفظه. وحان وضعهم كشقية قواردة تراجعة سلادها ما اسكو داري كرا سببتو بدنا تراجع سفر كيسو سفر دير ميدا كالي تراجع لحدي ساعة ايان كتو كدا قبل هذا امتش استي وايو مركز تجارية لانكا وصعدو ايان اتو كدا الشرع المحققة. هذا مربى السفر تهي صلاتها واد قابين كرتاوانا جمعين كرتاوانا اما تراك سارنو اما ديارة سارنو اما درول او اما ركاب او هذه السفر والمتى سفر هي صلاة قابين بالي زكو حولي حتى هدو السفر كاقو دير بدنية هاي وعند عمر قاقا السفر او بدن تاهي رخصة دي واد هاي ستاه صلاتها قابي هذا دونتنا جمعي ويسوقي تاوامت midalabaad saladaha traaga dhexdiisa ma lagu tukan karaa? Hadii waqtigu ku dhaafayo si kalood u tukan kartana aynan jirin, dhulka inaad u degtana ayna kuu fududayn, qiblada inaad qaabishana ayna kuu fududayn. Fattaqullaha mastataactum waay fainamaa tuwalluu fathamma wajhullaahi waay. Inaad u jeesataanba waa qibladii ilaah. Waa goorma? Waa markay qibladu kaa wareerto ama qiblada inaad u jeesato ay suuroobi weydo way kugu adkaato. Ama ma ahe salaatuna tukanaysaa safarna waa tahay, qiblada markaasi laazima inaad u jeesataba salaaduna sunna tahay. Marka xaalaadka isnoocaas oo kaleeta fa thamma wajhullaah, meeshaad u jeesataanba waa qibladii ilaahay markaas. Marka laakiin waa inuusan ruuxu aysan u suuroobi karaynin markuu baabuur korkiisa ku tukanayo, waa inuu dhulka yimaado inaysan u suuroobi karin. Markuu qiblada ujeedsigeeda ka tagayo waa inay suuroobi weyday inuu qiblada ujeedsado. Wayna dhacdaa mararka qaarkood dadka taraagyada wada, mararka qaarkood waxay marayaan dhul khatar ah, waa duuba taraaga joojiyaba oo ka degaba waaba laga takhalusiba waaba la diliba. Marka mararka qaarkood dhulal noocaasay maraan, marka waa ku qasban yihiin inay gaadhiga dhexdiisa ku tukadaan. Xataa maray soo weydiiyey waxaan ku yidhi soo suurtagal maaha, meelo waxaa jira baabuurta loogu talagalay oo la dhigo oo lagu yar nasto oo lagu tukado. Marka waxay yidhaahdeen mamlurka qaarkood halis baa ku jirta oo haddii jaanis lagu helo waaba lagu dilibi. Marka waxa weeye almuhim waxa weeye duruufaha noocaas oo kale hadday jiraan, fattaqullaaha mastataactum, salaadaha ka tegin si alla sidii kuu suurtagalana u tuko. Intaasaa ilaahay kugu kalifay. Naam. جزيتم خيرا سائلك أفراد حليه هاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الشيخ. وحاليك قلي باب السير ليك بدن بان إيجي يميد تقريبا أفرتن دقيقنا وان سحسنا مركزون كيم إيجي بوري مسوا إيجي عن صحيا صون كاو حمل غاية صون كاو إن شاء الله وصح ليك جيرك كسو بحي وميل دلاعدي صون كما تشبيه
waxaa laga hadlaya waxa weeye waa toobinka dhiigga faraha badan ee jirka laga saaro saan maalinta dhowe sheegaynay ayaa lagu muransan yahay ma jabiyaa soonka mise ma jabiyo masale khilaafiya ah laakiin meel la jeexay dhiig ka yimid oo kale waxba soonka ma yeelay nacam jazitum khayran saa'ilka ugu dambeeya wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu sheekh maxamed allah ku barakeeya waxaan ahay nin ka dadaala guryo ka dallaala guryaha iyo dhulalka waxaa ii yimid nin walaalaha ka mid ah wuxuuna iga codsaday inaan guri iib ah la raadiyo kadib waan la howlgalay howlgal dheer kadib waan helay gurigii waana soo tusay oo wuu soo arkay wuxuuna iweydiiyey ninkii mas-uulka ka ahaa waana u sheegay markay dhiman tahay inaan u geeyo oo keli ah ninkii xaqlaha ahaa ayuu i yidhi wax yar iisug waxaan la soo tashan ninkii aan shirkada wada ahayn kadib way is arkeen labadoodii waxayna dhaheen rag annaga ka mid ah ayaaba horay u arkay gurigan deyn ku qaatana lagu dhahay saas darteed shilin dallaal ah naguma lihdiin ee maxaa tala ah xaqse ma ugu leenahay dallaal mise maya waxaa ka horeysa horta dilaalnimadu iyo samsaradu waa shaqo banaan oo mubaax way banaan tahay macnaheedu waxa weeye dadka badeecada raba iyo dadka badeecada haya inaad isu keento halkaana aad wax ka hesho haddaadan wax u kala qarinin oo been iyo khayaano u sheegin wixii sidaasoo kale ruux uu ku helo waa camal mubaaxa xilligii saxaabadii salafkana way jiri jirtay rag nooca u shaqaysta oo dalaalnimada ka shaqaysa oo dadka isu geeyo wax ka dhexhelo saa ku shaqaysta waa khidmad banaan waaye asal ahaan haddii ruuxu marka uu ninkan hadda su-aasha weydiiyey wixiisu waa khusuuma waxaa kala jira laba arrimood oo in la fahmo loo baahan yahay midi waxa weeyaan waa su-aal hal ruux khusayso wax ku haysta uusan jirin taasoo kale way fududahay wixii ilaahay kaa faasiyana sida waa sidaa oo laga jawaabo laakiin hadday tahay kiiska wax laysku haysta hadduu yahay laba daraf iyo ka badan baa isku haysta fatwo mehe marka waa khusuuma waay waa dood iyo wax laysku haysto khusuumaadku marka waxay u baahan yihiin dhegeysi bay u baahan yihiin baadhis bay u baahan yihiin ama maxkamad ama taxkiim labadaa midkood in ay loo geeyo oy baadhaan oy dhegaystaan kan muxuu sheeganayaa kan muxuu sheeganayaa kadibna ay ka soo saaraan go-aan ka soo saaraan taasaa marka lagu xukumaa wa ilaa haddii masaa-isha khusuumaadka loola dhaqmo sida masaa-isha fatwada caadiga u baahan wax badan baa hallaabaya mid baa kuu imaanaya wuxuu kuu sheegayaa siduu isaga la ahayd ee gartiisa ugu gu'i lahayd wax kuugu sheegaya haddaad marka tidhaahdo adaa xaq leh waa midii culimmadu yidhaahdaan nabiyullaahi daawuud midii lagu maagay waay soo maa nabiyullaahi daawuud fii suurati maahayd suurati saad suusaas ma ahayn ina akhii muxuu ahaa ina hada akhii ya lahu tiscun wa tiscuuna nacja waliya nacjatu waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab laba nin baa nabiyullaahi daawuud u yimid oo markaasay dacwo u keensadeen midbaa wuxuu yidhi ninkan walaalkii ah sagaal iyo sagaashan sabeenood buu leeyahay aniguna hal sabeenaa leh halkaygii buu iweydiistay oo weliba hadalka igu adkeeyey oo uu rabaa inuu iga qaato adig maxaad dhihi lahayd nin sagaal iyo sagaashan neef leh oo hal neef oo nin walaalkii uu leeyahay ugu jiro ku haysto isii leh maxaad dhihi lahayd soomaada dhahdeenun warwaad gar daranta warwaad gar daranta ayr joog marka waxay yidhaahdaa nabiyullaahi daawuud calayhi salaam isagoon masalada aan muxuu ahaayey aan sidii la rabay u baadhin oo aan dhegaysigii dhankii kale ay si fiican uga baaraan tegin ayuu marka xukumay bay leeyahay waa midda marka gadaal laga leeyaha daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi waa kale leeyahay markaasi uu toobad keenahaye ilaahay u sujuudahaye marka waxa weeye
وسيدة مصح سنة خصومات كما سايش اللي سكوها يستو فتوى لك بديبه وإلا وحو قادنا يا روحي وحو ليه وذات كما يسوى فتوى دي حقي وارد كله صوما قرتو إذا قال الله دينه مانا كلا ساري كرتو عامضو فتوى يبا كلا ساري كرتو يحوق ما كلا ساري مركا وحان ليه لها ولالك أي وحي لم يدا أرين تاذا أوكيسو هذا هذا سجد سبرين سكعفينين أوكيسو تضحك ما علمه وضد ضياله أوكيسو هلا يدين كلا صار هلا دقيسته وبالله التوفيق صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.